damacad inaad samaysid aan hooshaada ahayn aad hore u samayn jirin saa waxaa kugu dhacday adoo leh heblaaye banaankay taagan tahay in kaamarada laga dhexa hadaadan macadada waxaa macnaha lahayn kor iyo hoos hal milyan baad haysan kartaa stiilna naagtii way kuu gambiroysaa waay waay imaajina adiga hadday garoob kuu gambiso noloshaada se dareenbaa hadda aniga dhiiqooyinkaygii ceebteeda raraadinusaa CK iyo Grizzly cabda ayaa dib u soo bilaawday CK ayaa lagu heystaa maxaad u qosashay waxa ku heysto King CK oo hore dagaal gacmaha iskaaga gubtay u soo dhaxmaray CK iyo Grizzly cabdi haatan dagaal kale ayaa ka soo dhax qaray intan barnaamijka ugu gudub kulan waxa idin ku cusleynaa muuqaalka leegareysan aad sii shirkareysan barnaamijadeena waad ku maasantihiin muuqaalka leegare siina shirkareed waad ku maasantihiin muuqaalka daawanaysaan KCK Idris Lacabdi ayaa heshiiyey 2022 laakiin haatan dagaalkooda ayaa dib u soo cusboonaaday CK Idris Lacabdi oo YouTube-ka iska ficil jiray ayaa dib hadda isku heshiiyey 2022 laakiin hadda ayaa dib dagaalkooda u soo qorxay CK ayaa dirsla ku heysta maxaad u qosashay ama muuqaal uu soo duway xaliye muuqaal uu soo duwo uu ku leeyahay 1 million subscribers ayaa heysta naag garoob ayaa ii gubisay ama i qiyaantay muxuu kuu taraa ayuu xaliye oo foodeynaya ama aflagaadeynaya kiin CK muuqaalkaasi waxaa soo qaatay dirsla cabti muuqaalkaas waxaa aad ugu carooday kiin CK oo dhahay xaaskii hore aan furay inaan dib u daba kacday ama muuqaaladeeda soo qaadato waa kuu ceeb Idris leh halkaas inoogu bilaabo dagaalkiina halkaas iyo ku soo socon doonaa kiin CK ayaan aad ugu calooday muuqaalkaasi uu soo qaatay Idris Lacabdi asigana muuqaal kale uu soo duway CK muxuu ugu heystaa hadii aan qoslay maxaad u qoslaysaa ayuu heystaa laakiin waan u kaadinayaa dagaalkii hore ma noqon doono waa nin walaalkayga ah ma ku fududaan doono ayuu ugu jawaabay Idris Lacabdi laakiin CK ayaa qorsheynaya in uu dhul kala jaro ama soo forjamo aflagaadeeyo Samiix Qaliil oo ah saaxiibka Idris Lacabdi halka uu ku dambeyn doono dagaalka Idris Lacabdi CK halkan ayaa ka daawan doontaan muuqaalka lay garay siina shirkada barnaamijyada aad ku maasantahay daawashada daawanaysaan maxaad jiray see camaleti shaxda maad fahmin fasalu ala dikrin kuntum laa taclamuun baabaaga lamaad hadlin maad dihin xaliye dactar xaliye cali ifahansii shaxda maad dihin stiil waxaad sii go'aansatay inaad sii daalanaati ilaa goormaynu sii arkaynis ma rabo inaan sii arko rag badan oo noloshooda wax un ay u socdeen oo haddana naagihii daalanaa xataa ay leeyihiin imagine naag daalan markii adiga kugu dhahdo waa daalan tahay badanaa badaa wada soomaalida laakiin maxaa la dhihi jiray channelkaas oo arkay waxaan dhahay ninka 1 million buu wataa nice